waa may waay waxbaa lala faray waxbaana laga reebay ayadiina waa la isku diidaya gel mudug marka muddada ay aasaasan tahay muddo yaray ahayd sii markii laga fiiriyo haddana aniga muddada aan joogaa oo aan xilka hayo intay jirtay hadda waan joogay ilaa aasaaskeedii laakiin hadda xilka inta aan hayay iyadana waqti kaloo kooban waaye waxaan ku dadaalnay waxbaa dhacayaan horta adduunka shaki kuma jiro waa lagu abuur adduunka markuu labadii ugu horreysay ayaa isdilay intuu ka dhammaanayana waa isdilaya marka ilaahay hanaga yarayaanla hortaane laakiin waxuun waa dhacayaan meele ka dhacaanba waa tahay galmudug waxaan doonayna waxay ahayd in soomaali oo dhan badankeedii ayaa horta ku midaysan markay ku midaysan yihiinna waa inay ayagu midoobaan markay midoobaanna ay raadiyaan soomaali weyn waqti ay naga marnayd inaan soomaali weyn raadinana ma jirto waxyaabo badano waxaa jira wax markaad samaysid dad bay dhibaysaa wax kale markaad samaysid dad kaley dhibaysaa waxaan idiin xaqiijinayaa marka inaanan marnaba kolley aniga iyo inta aan fikirka isla shaqaynayno inaanan dulmi ogolaan kan shirar badanaan galay intaan soo marayay yurub iyo america waqooyi america dadka soomaalida dhinac kasta ama haddii la yidhaahdo jufo kasta waa la kulmayay rag iyo dumar waa la kulmayay ma kala sooxin haddii dad dhibsado marka macnaheedu waa maxay yaan dadka laysku keeni waayo qofkaroka aan aniga uga hiilinayo in dulmi laga sameeyo lagu sameeyo ma yeelayo asagana inuu dulmi sameeyo marka yaana isdulmini dhammaantay galmudug waa guri soomaaliyeed waaye qof walbaa soo geli kara qof walbaa ku noolaan kara qof walbaana wax nala qaybsan karaya deriska galmudug dadna waa galmudug iyo deris ay leedahay deriska xaqbu uu leeyahay weliba magaalada gaalkacyo dadka joogaahi waa isla dhasheen waa isdhaleen wax aysan isku ahayn horta ma jirto laakiin arrin yar oo siyaasadeed oo dad yar wataan oo qalafsan ayaa isku diraysa mooye dadku saacadday doonaan isdhex maran walaalba ku yiyi annaba marka walaalaho wada degen dadkii kale oo soo dega oo noo imaanaya soomaali oo duruufi keento noocay doonta ha ahaatee iyagana in ay degaan diinta iyo dadnimada iyo soomaalinimada na faraysa waxaanu ku soo dhaweyna soomaaliya waa la kala qeybqeybiyey dowladaha iyo dadka ajaanibka aan wax ka sheeganayno horta inta aanaan sheegin iyaga aanaan eedeen bal annagu aan isxisaabina marka hore ma annagaa keennay mase ayagaa iska yimi annagaa keennay marka inta annagu keennay haddana inaan eedayno waa dhibkeeday leedahay ma jeclin dad ajnabiya inayna maamulaan na xukumaan na qabsadaan siday doonaan naga yeelaan ma jeclin laakiin haddii walaalkay keenay in adalkay keenay maxaa qabashadeedii inta jecel wataniyadda si sax aha u istaagaa caawa waxaan idinka maqlay soomaali ha loo istaaga soomaali ha la wado war halkaanna cid walba waa ku soo dhaweynaynaa ama cidwalba ha soo dhaweynaa leeya kii dulmi aa maqashaanna waa iska sii jeediye kii wanaag aa ku maqashaanna soo dhaweyna laakiin hadaad tiraahdaan cid walba waa soo dhaweynaynaa dulmiya waxay qaadanaysaan marka
وابا كانوا سيف سحاوي إسارته بينهم حتى دو أنهنا القبطان إسحدان وادين باهنا حتى دول مكالي و حتى أنا أذكر بيوسي سهر تنادان انت هتير في الدقو حفلة سمايو هذا وزير الويتان كي هناك سمير أزير الويتان اسكو دورة وضا سارت الموت سوما سوما هكا ما دعي سمر أنا قدها عيد أنا وكبانا يا مجلسو عيد أنا يا هاي هوس يسيكار أسول سمعنا مجلسو وإلهي مروبي سوما لنا ما أمورها باكلية إنا عيد أنا كنو عيد أنا أسول كنو إن لقى بحال روا دولة رسمية لمسو سدير روبي سيامة كوية هاتي قولة بميل تاقن تاي ووحلادي نيسو ستبورسي دول نيسو أنا قا إلهي ضحي مقارينا داد كاشي شاي وكل حكي رايسي مشاركة كوقاتا مكا بحيا وما يوي أنا مركا كاركود وهو مهد إلياكونا لجوبة saw xawayn sababta waa u yeerni waa naga aqbale waana joogaano waxba noo sheegsheega qarn diyaaraday waxa siya sawan soo qaadnaa hotel weyni geeyna hotel siya marka waa u yeerni maxaa u caayeynaa marka hadaa in naga taatahay Soomaalinimada caawa halka ka bilaabaysan anaga waa idin baahanna gelmudu waa idin baahanta Soomaali nimayna mata hadda nagu aragtay qaladna naga qabto nooshe hadda nagu aragtay Soomaali niman ina nu taageeraysa naga balan qaad maaha gobol maaha maaha degmo maaha koox maaha qabiil maaha intina hadda Soomaali nimada u soo fariisata halka rag iyo dumar baa ayaan idin baahan إنك عن مسيسان حديث لك وقت دمائنا يوم هذا الكلاسيكي دقيسان يوم وصومالنا وعرفنا أمكاني للنية ومتعيك اسم الله صومالي قلب إن شاء الله ويسعوني صح وحال إلهي كرتين يا كو وحكي لافين يا إنا كنا القلب إيه هستي معايا إن كرتو لوش مروابو قد بينا يا المقتاز وما هي وابو الحمد بارك أريما هاس رون أهانتي ما يرانتا حوغا أيرتي نوالها كلا سو مالي نيمادا هل كان أنا وجوه يمين أرتا محرمة وفي عنده إلى بعد وجمع هالعلمية إذا كان وجوه ما تنتهي تاس لكن لقى طبيعي أيه تما أنت حمر شركة كو لقى بالله حتى أرمعان كنبورك إن الدقيسة الثانية كان مكارايو رق بدن با هادلي وارفاني وحما قفبا وحبو شاكتي إلهو يا حددك علوشي ودكي حالي رون تاسوب إيه هاي رون تنميس كي ساربتا وحقر سوبي كرماها إدوال بوحا إيه بناق ميسو إيه وحا إيه ولد آيات القرآن كان وحيلان يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون وعبتا بدن آبا إبكا
iyo noorteeda soo xiraano aa kale xareen wixii aan ka dhameeyayni ee qaarteeda soo nagu dhicimaysa marka war aan isku tanaasulna marka ilaahayna aan la qabsano arrimahan jira marka ee xagga culimada ah marka wadaadada wadaad si waabatay marka wadaad waabatay waxa la doonaya arrimaha loo sameeyana in diintana la nacsiyo waaye marka diintaan horta ilaahay baa soo dejiyey asagaana ballan qaado inuu xafidanayo diintiisa laakiin annaga inaynu nalagu cayaaro oo waxaan jiri naloo akhriyo oo ayaga laftirkooda ay wacshuuqa qabsadaan oo qaybsamaan haddeed wax weyn erayo badan oo hadda ka hor la isticmaalay waxaa jira duur culimo waa shaannahay maantaa ku jirnaa maanta waa in laga baxaa mana suurtagalaysa waa u tacsiyeenayaa waalidkii iyo eheladii caruurtii maantii dhoweyd jaamacadaha dhiganaysay ee la rabay fursadii ay heleen dibadda loogu qaadi lahay kuwii laayay marnaba taariikhda ma saamaxayso adduun aakhirana ma ku fakarayaa in intaasoo halkaa fadhida bam inta la soo dhex geliyo la gubo la dilo waxa waaye anaa ka dambeeya la yidhaahdo anuu kama hadhaadli jirin diima dadka sheeganaya laakiin beryahan dambe labadii dhacdo oo ardaydii jaamiciinta ahayd ee hore takhaatiirta ahayd iyo middaan markay dhacday waxa waaye aamus waa dhammaaday marka nin kasta gabar kasta inay ka dhabayso soomaalinimadeedii wanaageedii gobollada dhexe ee mudug la leeyahay waa dhib badan yihiina waa dheef badan yihiina xorriyaddii ayaga ka tirbidaaliya marka bahalo waxaa jira ukun dhala ukuntana kabacdi dib u cuna mudug marka wax badanoo ay dhashay way cunta hata inay hadiba dib dambe u cunin oo inama keento hatuna aynaysan mar dambe cunin oo isa ku ciyaarin oo aysan naga lumin fursaddaas waa naga ballan way sooma waa ilaashanaynaa magiciiba soo xushanaynaa karaamadii sharaftii aan aadaynaa halkaas inaanu ka soconno aanu ilaahay hortiis wada ballan qaadno inaanu dadka naga nabadgalaan oo aan iyagana ayna nabadgeliyaan oo annagu aan kara nabadgalno ilaahay hana waafajiyo haddaanu isku carar noqonno isku uur noqonana wixii aan yidhaahno hana dhaafa ha marina dhaafayaan marka waana leennahay waxa dhig ummadda ku wada hana daayaan walaalayaal hadalka inaan kula kaso ka walaa waqtigan idinku dheereeyo ma doonayo halkan ummadda soomaaliyeed uu hadalkeeda la dardaarankeeda sidii waxaa looga bixinaa dulliga ahay xilna wada saaran waaye maaha kan gudaha jooga keliya inteenna hadda gudaha joogta wax anu dibaddaa ka tegay gacaliya dibaddoo ka tegay faadoba dibadda ka tegay wax walba oo nolol ah oo aada rabtaan ayaa rabnaa war soomaali xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam naftaada waxaa la jeceshaa walaalkaa la jeclow haddaad doonaysid inaad raaxaysatid annagana dhagaxa nagu daysid caqli ma gelaysaa oo maxay u qaban weydeenna na weydiisaa nafadhaata ka saar ma imaanayso ma imaanayso mana soconaysa taas laakiin intu ku dayamayno karaankeen waa dadaalaynaa
وريحينا ماشينا لا تختار اي ديك روحي ديك رجينا الالهي ان درتيو انك وصل على نوت ماذا ماشي قولي وي تدار ما سبيكر نوازني قال قال نواز هو عرقني وحاول كلي جسوي نادي جرو نبي عليه سلامة وسلام وقت جزئي كان هو يبغى نقول ما تو شرط واجرين عدا لكن مفر بيت حضرو فانو أيو كتجيا لكن براكتيكا عندين ترسمي قا دلك بدي سيتالا لا أركا مفر بوقت كنا قاعدة أدو دمية يعطوا السيما ما يركا أوهايو iyo madaxdi kale oo timid horta waa madaxweynaha gaar ahaan meelki uu madaxweynaha inta shahaadooyinka keentana waa madaxweynaha waxaan leeyahay meelkana jacayl la jecel yahay ayaa awalba loogu soo celceliyay meesha ixtiraamkiisa iyo qadarintiisana waxaad ka garanaysaan imaatinka iyo raadinta soo raadicidii magaalada soo korotaba هذا هو الراديو وحوايا وين هناك سنة مسلم بدنا ولا جه هذي العبيد هذا مركع إنا استجعنا أوشاس أو هناك سن الغرب وكل دارتين تهجري تأسولي يهي وح إماتي كأو كسر فيو إنا اللي يكون كدريسانو أستجي دارتان أدب أنا جاي لبر حمتان heer oo haye kale oo ama hore kartan u galay ama hadda gelaya anuu ma kala garamayo laakiin qadarinta uu sameeyay iyo mid aad hore idinku ugu sameeyteen oo aad ugu celceliseen inuu noqdo meelkiini hadda aan ku doonto hadii deenina hadii kale mid aan dhan aqoon oo dhinac kale idinka baxa ayaa idinku imaan doona waa mahadsantihiin وحال الجيل الجيلية خير أنا كان خير نور الجيل وحوم يا كريم حوم يين ويد كريم هبينا نلقب تمر أو نقطع يا وان الدين باهنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Thank you.
Thank you.